waa inaad keenteen maxaabiistii ma jarteen ee lagu bedeli lahaa kuwa dembiyada fudud ee lagu sii deynaya cafiska madaxweynaha garxajis uma baahnidin ee dagaalka gala waa fariinta laga hayo dhaqdhaqaaqyada ka socda caawa hargeysa iyo sidoo kale gooji cadde iyo saldhigyada kale ee ciidanka somalilan warbixinteennan waxaan ku dur istaagi doonaa xaladihii ugu dambeeyey ee gobolka sool iyo sidoo kale qorshayaasha dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda aagas tabaha militariga lasoo kordhiyey iyo sida laga yaabo in xukuumada madaxweyne muuse biixi cabdi ay u wajahdo dhaqdhaqaaqyada colaada ee kasocday sc muqaalka shier gare la wadaag saaxiibada liknasar qeybta howsan aragtidaeda noogu xirno ku xirnoo dhambaalka wararka aan ku bilowna magaalada lascanoj duleedyadeeda waxaa ka soconaya caawa dhaqdhaqaaqyadai ciidan ee ugu cusla waxaana moodaa in ay kusoo kordheen jaadiidka militariga ka badan kii hore isla markaana ay qeyb ka yihiin gawaari cusub oo ay ku rakiban yihiin qoryaha loo yaqaano sugaga iyo sidoo kale kaarayaal rasaasta culus ama hubka culus ee goobta waoasna la kordhiyey sida la aamiinsan yahay sida laga helayo ilo sirdoon iyo sidoo kale gaadiidka fudud e loo yaqaano cabdibelayaasha isla markaana ay ku rakiban yihiin qoryaha noocyadooda kala duwan gaas oo lagu arkay agag cusub oo ka, ka tirsan magaalada lascaanood iyo haraeraheeda sida xogta lagu helayyana militariga somalilan ayaa waxay qabaan amarkii ugu dambeeyey ee ku aadan in ay qaadaan howlgalka militariga ugu dambeeya haddaba sidee ayaa loo diyaariyey arintan muqaalka lygsar oo la wadaeg saaxibada dhambalka wararka o in ciidanku ay bilaabaan howlgalkooda isla markaana ay si deg dega u soo afjaraan dagaalka qaatay muddada dheer maadaama dhowr jeer la bixiyey amaro isla markaana la isdaba dhigay tallaabooyin kale iyo horumar ay ciidanku sameyn kareen oo laga gaabiyey sababo la xiriira dibugorashada dhowr jeer ay dib kaga laabteen dagaalada iyo gobaha ay ka dhaceen waxay ka mid yihiin arimaha casharka lagu qaatay isla markaana lagu wargeliyey inay ka foojignaadaan xilligan in hubka culus iyo gaadiidka dagaalka markan ay haystaan uu ku filan yahay muddo dheer oo xitaa dagaal u haysta gurmadno uusan u imaan karin waxay kamid yihiin arimaha lagu gubaabayay caawa ciidanka militariga somalilan isla markaana lagu wargeliyey inay gudah usii galaan goobaha iyo saldhigyada kale saddex waxaa taliska militariga lagu wargeliyay in shaqada ay weyn doonaan lagana joojinayo haddii aynan gudan karin waajibaadka dib u soo celinta gacanta magaalada lascaanood oo somalilan dib ay ugu dhigto iyadoo weliba si gaara loogu hanjabay taliyyaasha hoggaanada iyo qeybaha ciidanka militeriga talisyada guutooyinka iyo ururada ee ku sugan aglas canood waxaa sidoo kale lagu wargeliyey in aynan haba yaraatee wax saameyna lahayn qasabna lagu keeni doono beesha garixajis oo sacad yunis uu iskaga baxay dagaalka kuna dhawaaqay in arrintaasi ay tahay mid u taalla muuse iyo dadka xilligan hubeysan ee dagaalka kula jira si loo helo deegaan nabdoona waxa ay ku dhawaaqeen in haba yaraati aynan ku jirin diriirta oo raalligelin ay ka bixinayaan wiil dhallinyaraha hadal u duubay waxaa sidoo kale militariga lagu wargeliyey in gurmadyadii gobolada awdal iyo sidoo kale qeybaha kale ee galbeedka iyo deegaano kale intaba ay diyaar yihiin loona baahan yahay inay si deg deg ah u bilaabaan hawshooda iyadoo weliba qorshuhuu yahay in saacado kooban lagu qabto magaalada lasacdon lasacanood sidoo kale waxaa lagu wargeliyey taliska militeriga ee qeybaha kala duwan ee fadhiyada kule aaga lasacanood in la helay taageeradii ugu ballaarnayd oo ka imaanaysa dalal kala duwan kuna aadan howlgalka militeri ee somalilan arintaasoo noqonaysa mid sii xoojisa dhaqdhaqaaqyadii colaadeed ee ka jiray aaga magaalada lasacanood sidoo kale waxaa lagu wargeliyey talisyada militeriga in aynan haba yaraatee laga sugaynin inay dib kaga laabtaan dagaalka oo ay fariisinka lascanood dibugu laabtaan lscanood rgojacada waa xiran yahay marka ciidanku ay u dhaqaaqaan howlgalka mana dhici doonto inaad dib ugu laabateen ayaa loogu godiyey arinta todobaad ee saameynta badan ayaa ah in lagu wargeliyey in ay keenaan maxaabiisti lagu bedeli lahaa kuwa dembiyada fudud ee kasoo jeeda deganada somalilan isla markaana ku xiran xabsiyo kala duwan oo ka tirsan somalilan oo ay ka mid yihiin xabsiyada ku yaala caasimada hargeysa iyo meelo kale oo magaalooyinka waaweyn a gaar ahaan waxaa la bannayn doonaa jielka weyn ee mandhera iyadoo maxaabiista ku xidrana loo bedeli doono xabsiyada ku yaala aagga magaalada berbera si halkaasi loogu aruuriyo islamarkaana loogu xidro maxaabiista dagaalka s c lagu qabanayo isla markaana ciidanka loo diray waxay tani u muuqataa inay tahay shaqadii ugu adkeyd ee loo diro askari mar haddii lagu wargeliyey inuu nolosha ku keeno maxaabiist badan waxay noqoneysaa in shaqsi walbaba cagta lagu raadiyo iyo xabadda iyadoo weliba mararka qaarkood ay taasi khatar dhali karto madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa horay ugu hanjabay in la qaadayo howlgal militari islamarkaana lagu sifeynayo wuxuu ugu yaray argagixisa kusoo duushay degaanada somalilan isla markaana ay hoggaanka u hayaan puntland iyo shakhsiyaad kale kuwaasoo doonaya in ay abuuraan xuduudo qabiil oo ay ka dhex sameeyaan somalilan gudaheeda waxau sidoo kale u muuqdaa madaxweyne muuse in uu qaadi doono howlgalkiisa militari ee ugu culus mar haddii la go-doomiyey dhaqaale ahaan iyo sidoo kale deegan ahaan somalilan waa in la qaada howlgal military oo arxandren isla markaana lagu burburiyaa goobaha ganacsiya hoteelada iyo sidoo kale fariisimada ciidamada jaadiidka iyo dhammaan il walba oo kaabayaasha dhaqaalaha ah iyadoo taasi ay horseedi karto in dadku ay muddo dheer wajahaan xaalad aan kasoo kabsasho lahayn oo ay wajahaan maadaama dagaalada socda ay yihiin kuwo ku salaysan qaab qabiil iyo sidoo kale farsamooyin kale oo siyaasadeed oo looga soo horjeeda xukuumadda somalilan waxaa sidoo kale la filaya in aaga lascanood ay usoo ruqaansadaan saraakiisha sarsare ee taliska militeriga kuwaasoo in muddoha kusugnaa magaalada hargeysa sida jenaraal nuu xutaani iyo sidoo kale taliyaha howlgelinta taliyaha qeybta labyo tobnaad iyo sidoo kale saraakiil kale kuwaasoo laga doonayo inay si deg dega ay ku gaaraan magaalada lascanood ee gobolka sool سلاح الجري عيد المدى إسلام أركانا أيولا السعودان جودة أي أنا وحيد دقائق ملترية وحكدم بمركي أي مجلة السوق جرتي السنة دي عيدا أكتر من ذلك وحال الدرامي إن جلوف كي عيدا كو عرق سكو شرري دنا عايز السيا دي أنا هو عنا لأن كده وحيد كده ذلك ين قاضي ستة لابوي إن كو وقت كا يدو ويبك جوابي هاب والبقي قابل وعيد مدى السومالي لان ايسكو قد يكران in ay ku helaan cimri dheeri ay kusii maamulaan aagga gooja cadde saraakiisha iyo talisyada ciidanka ayaa laiskugu yaray laguna wargeliyey wararkan in la qaadi doono midka ugu culus ahbeennimada iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyey in -u ay u diyaar garoobaan tab walba iyo qaab walba oo lagu heli karo siraha iyo xogaha ciidanka somalilan tiradooda iyo saanadooda iyo qaabka ay iskugu qaybinayaan agaga saldhigyada galbeedka iyo bariga magaalada waxaana horboodaya saraakiil sarsare oo kasoo jeeda magaalada laascaanood ila xogogaal ah ayaa waxay muujinayaan in goor hore ay soo kici timeen xildhibaano iyo sidoo kale wasiirra ka tirsan somalilan kuwaasoo loogu tala galay in marka laascaanood la geeyo ay shir jaraa-id qabtaan oo ay warbaahinta u xaqiijiyaan in gacanta somalilan si rasmiya magaaladu ay ku gashay balse arintaasi biretumashadeeda waxaa midka adag iyagoona ku jiray xoogaga s c oo iyaguona isku diyaarinaya sidii ay u diyaarin lahaayeen saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii shir jara-ad ku qaban lahaa saldhigga gojacd marka ciidanka somalilan buuraha lagu kala daro islamarkaana loo kala jebiyo aga kala duwan oo ay miciin bidi karaan arrintaasina waxay noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu si weyn ay u qabsatay dhinacyada sirdoonkooda waxaana la aaminsan <imitation> yahay in mas-uuliyiintaasi ay ku sugan yihiin magaalada oog halka oo ay kasoo ruqaansan doonaan dhanka kale dhaqdhaqaaqyo ballaaran ayaa laga dareemaya aaga magaalooyinka kale ah yagori iyo sidoo kale aadhee cadeeyay kuwaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo dadka deegaanku ay sameynayaan oo ay kaga soo horjeedaan xukuumadda somalilan kuna taageerayaan dhaqdhaqaaqyada sc ee ka socda aagga magaalada lascanood ee gobolka sooc waxaana la aamiinsanyahay in arrintaasi ay abuuri karto weji kale oo cusub oo xasradeed oo ka qaraxa aagga magaaladan dhibaatooyinku ay la degeen ee lascanood daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa xaalad waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa islamarkaana ay ciidamada somalilan u diyaargaroobayeen sidai ay u qaadi lahaayeen howlgalka ugu banna uguna ballaarnaa iyadoo weliba taas ay feer socoto markaan in la dareensan yahay oo aan la dhayaelsan karin awoodda ciidankai sc ee ku jira aaga lascanood saraakiisha ciidanka somaalilan ayaa sheegay in hadii sc ay xoog iyo tabar leedahay ay kasoo ruqaansan lahayd difaacyada ay ku leedahay magaalada taasoo markasta horseeda madaafiicada lagu garaacayo xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada lascanood muuqaalka sheer garee la wadaag saaxiibada aragtidaadna qeybta hoose noogu reeb maxaa dareemeysaa oo lascanood ca ka jira marka ay tahay shaqsi ku sugan magaalada gudaheeda ama deegaanada ku xiran iyo sidoo kale agaga difaaca dagaalka ku xirno dhambaalka warara